amaanta magaalada Baydhabo ee xaruntu meel gaar ku ah koonfur galbeed Soomaaliya shir ka yeeshay xisbiga nabad iyo cadaalad iyo sidoo kale golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya shirka ay isugu yimaadeen labada dhinac ayaa maanta waxay uga hadlayeen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shirkii ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada magaalada Kismaayo iyo qodobadii ka soo baxay iyo go'aankii uu gaaray madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya shirkoodii markii uu dhamaaday kadib ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa saxaafaddu u akhriyay maxamed nuur aadan qodobka koowaad natiijada shirkii loogu magacdaray golaha iskaashiga maamul goboleedyada waxaan ambaaraynaynaa dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo oo ahaa wax loogu xumaado taas oo lagu doonayo muddo kororsi iyo carqalad habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya waxaan nahay Soomaali waxaan ahaan doonnaa Soomaali shacabka koonfur galbeed shacabka koonfur galbeedna waxay caddaynayaan siihayaha madaxweyne koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Cadan inuusan goyn karin dowladnimada Soomaaliya sida ku cad dastuurka koonfur galbeed Soomaaliya qodobkiisa 16aad farqadiisa 1aad 2aad 3aad 4aad 5aad 6aad 7aad ilaa 8aad dhammaantooda ka hadlaya arrimaha doorashooyinka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya haddaba sida uu tilmaamayo qodobka 16aad farqadiisa 1aad guddoonka golaha wakiilada koonfur galbeed ayaa soo jeedinaya guddiga doorashooyinka in ansixinayaan golaha wakiilada sidoo kale in guddiga doorashooyinka la magacaabo labo bilood ka hor u magacaabo inuu qaado cashuurta dowladda hoose a dadka tabarta daran ee reer koonfur galbeed Soomaaliya arrintaasi waxay u arkaan lacagtaasi in lagu isticmaali rabo ololaha doorashada haddaba waxaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale ku shaqale arrimahan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan waxaana ka qabtaan maadaama xilligii doorashada soo dhawaatay waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga nabad iyo cadaaladda koonfur galbeed Ibraahin Macalin Nuur bulshada reer koonfur galbeed un afsho ka hadalaan matalaan maadaama xisbiga iyo dhammaan xisbibahayn dad bulshadu matalayaan weli daayanayaan dowladda federaalka UNK iyo dhammaan cid kasta oo maaragtay arrintu husayd in una ha ka horjeedin natiijada ha ka batin shirka kadhii Kismaayo bulsho badan ayaa maaragtay ninkoyti haniil hariirti iyogo muujiyaan sida oo shirkii kan kamid iyogo muujiyaan sidii aan ka horjeedan maaragtay waxyaabaha ka bay shirkaasi weliba fadaayaan hataa mudaharaad inay suubiyaan oo na leyin mudaharaada suubiyaan ha ka horjeedin laakiin weliba aan sheegnay bulshada inay isdejiyeen waxaa gabagabadii goobta ka hadlay musharax madaxweynaha koonfur galbeed ahna guddoomiyuhu ku xigeenka golaha badbaadada koonfur galbeed aadan maxamed nuur aadan soorensoor intaas baa u simannahay maxaa yeelay laba musharax waa nahay oo u tartamaya madaxweynaha koonfur galbeed wax awood dheeraada isagu buu leeyahay ma jiro awoodaha siyaasadeed maamul iyo dhaqaaleba waa u wada simannahay waa wax naga dhexeeyo waa wax isaga uusan gooni u lahayn sidaas daraaddeed go'aamadii uu soo qaatay siihayaha madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya ahna musharaxa madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Cadan waxba kama jiraa kuma metelo shacabka koonfur galbeed shacabka koonfur galbeed dowlad waa dadka ugu dowladyahay waa dadka dhibaatada ugu badan Soomaaliya soo martay maaha in dowladda la yidhaahdo waa ka goonay ama shaqadeedaan hakinay halmaalin kuma dhawaaqi karo Shariif Xasan inuu dowladda shaqadeeda hakiyo hadduu shaqada dowladda hakiyay isagay ku kooban tahay keligiis shacabiga koonfur galbeed kuma metelo mana kuma meteli doono intaas waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in siihayaha madaxweynaha ahna musharaxa madaxweynaha koonfur galbeed uu arrinta Kismaayo go'aanka soo qaatay uu keligiis ku tahay uusan ku metelin koonfur galbeed tan kale waliin sheegay shacabka koonfur galbeedna
تيور وليبا انشغي سومالي وين يو دولد يو باش عالم كان شغا شعبكو كونفور قلبت ما انشغي لباتل اسم همارتين على الوالد سومالي قنون قدوم بوينا لباتل بلان هنمارت أبارب بلان هنمارت سومالي ميلا قد باتل بلان دفع كنون أتن ولا يرى أن دولة تخاي سينا شريفة سنقولي ليا دولة يا حرير كن قوي ما أنا جوالي بغير فوق البيت باب هم ولو جي أن دولة جال ولي مقامنا هم تي تبى توي فر بدن دولة يا ترى نسبتهم قوي يا يا فر فوق البيت أمري ساس أتن مركا أن وقت مرهو حتى أو أن دولة تكوهان مرهو وقت أو أن حتى فوان كلا دولة تكوهان كألان مرهو ولا ولا دولة الخلدات المقارنة هي إن شاء الله والتوسي دولة ولا تخلد أنت مقارنة لنا إن شاء الله سياسيين لنا اللي بانا أو دولة الفدرات النيمة تلا لنا دو أغلب كسر النيمة تلا لنا أو كم فرق البس أبو جيدو جير ما تيجي شرفة سان خيرك كي دولة دا أنجوي تسلي وانا تكيب تلاي دعانا نعاب بدور دوان تكيب شعب كم فرق البس متلاي وان jadi dulu dia yang kejari orang tu lakukan dorong lewan. Di sini dulu dia kejelas sana, jadi pas ini hari kan guru ya day, sasual sekolah kamu korang. Agaklah naga dah se, surtugal naga tu korang. Orang surtugal ni mana wala. Syarikat ini sugi madina, lembaga hizbi ayaman tu wahai usal kaku hayi. حل دوان أي كسو يرتي مدحوينها كونفور قلبات شريف حسن شيقاذن إنو حريق أجري دولة الفدرالك سوماليا تاس او شعب كرير كونفور قلبات اي كي يابيسي حسن علي داود حسن شلري تيفيق عالميق استار تيفي مقالة بايدة بجناي